하늘에 숨어가 halayn hata kuma seexan ina dad ka dhibo aniga iyo wiil kale isla soconay walaalkaygi waa jawaabaha wiilka kalena bustoola ma wadan aniguna ma wada tikadkayna waxa uu ahaay $70 diyaaradaasaan dadka la soo raacna ku tala galno waana la soo raacna sidaan ku nimid saasay ahayd diyaarad soo ma iyaaran ma kibirsanin wax doonaan ahay xildhibaanada ayaan hayay mataqaanaa inay u doortaan iyo bulshada ay ka soo jeedaan ayaan rabay aniga isma aqaan laakiin haddana sida laysoo dhaweeye mi ihi waa is-oga is-oga laakiin ilaahay wuxuu qadaray qofta waa heli ma weyhiisa dadkayga waxay la jeclaadeen ayay ahaayeen waxay qoracda iigu taagnaayeen laakiin qalbigaygaan oga qalbigayga wuxuu yahay waxaanba galo inaan hakran walaalkay waa ila hadalyo wuxuu yidhi jowhar sidaad uga tagtay kuma soo noqon jowharka mana maqnayn mana imaan intaanoo dhiba dadka waa ka dhowraay haddaan meeshaan imaado martiyaan noqonahay dadkan u soo martiyo iyo dadkan hayahay mataqaanaa soo dhaweeyo dhibayga la kulmaayay sida maantoo kaleba haddaan intaanoo kale ii dhibtoon dadaa ii dhibtoonahay laakiin qowlkayga kama maqnayn aqalkaas run joogo dowladdan wixii laga hadlayo bannaankaan u taagnahay dowladda labaysana waxay ahayd galmudug waxay ugu cibaaro weynaa waxay ahaayeen lacag yar oo midda la siiyo dowladaha kale ka yar aluqundiyey canshuurtana dadkeeda laga qaada xataa wax kastoo la cuno deegaankooda laga helaa kalluunka badooda lagala soo baxaa dekedooda waayo waxaa hantida la sheegaayo oo la kala qaato laga qaado iyada dekedaha kale gooniya loo isticmaalaa labadan dowlad gobol dowladeed waaye waxa oo canshuurtooda lagu dhaqmo $100 iyo $100 la siinayaa laga goostay asaa wixii ka badnaay warkayga inuu saas noqdo ma rabin laakiin haddana waa huri waay wax ka badan kubalsiyaaya la siiyey labadaana waa lagu gooyey baarlamaana wax ka helaaye wixii la wadwadaa lagu wada wadaayo aqalka saraan ka qaylishay dadka canshuurta laga qaadaayay ayaa lacagtoodii la gooyey dadka canshuurtooda cunaayay na ka badnaa la siiyaa waa la siiyaani saddex biri kama maqnayn labadooda waraa laga siiyey jidkan hadda soo hadaafayo markaan halkan ka tegi shaayga iigu weyn oo in la qabtaan u baahnaay waxa waaye jidkaas in halkaana laga soo bilaabo halka kana laga soo bilaabo xuduudka uu
كقالوا هيران دنع أو هي متقن قال مذن إسكاب حقب سنو القبر لابو كاودي وحلا قودي لهاي واديارين واهلنا بالياش واهلنا كتربيلة واهلنا باورتي هي متقن واقع ياسنا ركاودي ان لغو شبو كبعد اللامجة وام علينا ميلان كقادي لهين عشور تدتك تليفون نظان يدتك هي متقن بهلا هاي هاي حوالدها كله وضت كان العكتوض كهلو العكت جناح سجا هو ترد بدن إن إلا ميدا أي قال لك هذا أنت كلنا ضت كان إسكاو هو قبسو كان كي شدال له شدال كان لك هذا هل نبان نظنا هو فيدرال كان لو هر كو اني شقاداس وخا قبطان انا كو شقاد كو جيرنا وخا لي قدر ادسيس ديدكي قدر او هذا لا بلا با ورهيه سيرفي لو سمي وا لا عبر وا لا وخي انا كمركو وخا قبطا دان دهن توغو وخا نوقنينا لاقت قدر كي ما هيسا اي قاده ربو dadkan iska wax u qabsan wax ku qaba dhirro aan muski ko aan galnay hadda waa ka soo hadafay hadda koor uu noo dhamaalahay wax horta laga mahad cilsho ma hasno ma yaliin haddana sida loo dhisaayo sida aan rabnay ma hadda koor aan kismaayo tagay ido jidud kale xiran yihiin laba nin oo waga joogtay anoo Nairobi bakii imada waxay yiriin ilaa soo mar ilaa hoon hadisteen la waad internetna waa jooga anaga gudba nadoon soo maray waa ku qasbanaaday inaan soo maro shaq iyadan ha xamar ka baxay xagga diyaaradda aan uga imid waxay tageen kismaayadii ay tageen baabu rabbadii ciidan badan ay ahaayeen jidkan soo mar jidka ilaa jilib inta ka xagga Jarmalka dhisay jid wuxuu ahaay waaga waa sidii sidoo u yeel ilaahay og yahay hadii la soo dhaafay ilaa Baraawan hal jid iy hal jaay wixii la dhismayayeen hal jaay waay jidku waaba tagi waxaan weyna jaay war jidka aawo jidka carradan buuran waay war jaaygi oo jidki laamiga hadow taga ka taga aawo male arraan yel buuray oo la salaxay adrin laami lugu shidish dirin hadda kan sida kama agdheera arkaawa waaye waxa lagu fidiyo haya waxaan macna lahayn lagu fidiyo haya hadda iyo biyo xulxulaan oo dulashaha dariiqa naga jirna waagi garwaanta baabuurta dhagax lagu qaadi jiray jidka af gooyay iya xamar inta ka dhaxlo lagu dhisay dhagax waaga asagoo wuxuu ku tumana oo waaweynood arkaysa oo ku jira hadda in la buudiyo carkaawo laga dhigayaa asi kale loo dhig kana waa sidii oo kale meesha waxa nooga daran daahna galay iyo wixina galay waxba aad kala geeyay maayo dawladaynaan khayr allah siiye madaxweynaha waa amaana waxaan ku amaana bulshadan saan u dhisan oo akhyaar leh oo hayeen mataqaana
urur walbale oo urur haween le oo urur dhalinyaro le oo urur walbale oo ciidan male oo si kasta u dhisan dowladdi dhista waay weliba ma waxaan soo maray raboorkan soo arkay ray weegiyan ka soo degay halkan ka soo degay halkan ka soo leexanay diyaaradda xoogay weliba ku soo degtay waxaa sii dhinay jid aan sahlanaynaa sii dhinay oo diyaaraddu ku sii ordi karta oy ku soo kala jeeray karta baarkinkiyaani mido baarkin weynoo lala yaabo ayuu ahay jidka biyaha leeya biyana waa ku xoog badan yihiin wax walba laakiin waa la dadaaluu haya oo haddaba meel laga wareego biyihii lagu dhacay looga wareegaan soo marna gobol dhisma dowlad dhismaysa waaye xasil iyo wanaagna waa ku socotaa sida hadda leesu kaashaayna in leesu kaashado waa sii codsanaa oo hayihi mataqaanaa anakuna wixii tabarteyn walaalkaygu waa canaantay wuxuu yidhi doorashadu waa lagu daaraha laakiin sidii kalka dhawaahi yeelin horta kalkii dhawaay anakana sidi ilaahay wax ka dhigay inuu ka dhigna rajaynayna mahaas ma dhaafay waxaa soo heray dadkii soo dhaweeyey boqolkiiba bilyan ilaahay naxariis uga badiyay naxariis ilaahay naxariis oo raaxada beriga dishayna ilaahay ka daboolo bedelkoodi oo khayr qabana allah siiyo waana ku faraxsanahay isma aqaanine horta hawadaydu inti ka masaa'idino sanatarkaas aan ka qaylahay kaliyahaan rabaa aniga aqalko aqalka shacabka nin rabo oo wasiir raadi oo hayaha mataqaanaa meelaha galgal isdhahay mii madaxweyne nin rabana mii oo kamaba bixi karo labadaba kama bixi karo laakiin aqalkan odayaasha waa ka bixi karaa nin waaye araga oo meel dheer wax ka toogahayan arkaa anna wuxuu soo ridayaan rabaa inaan isaga iyo ka horgeeyo indhuhu uga dhifteen saamal dadkaa dhib uma dhiba halahaanan galaa codsigayga sidaad iigu codsateen waydkaaga mahad celiha anigana keyga baarlamaankana haddaan tago waa u sheegaa intaanu hadalaba ka sheegi masalan iyo codsileen ujeedi doonaa ballankii layla ballamana waa aqbalay canaanta lee canaantana inaan leeha waa ogaha laakiin anigana dhibkaygaan ka dhowraayey magaalada howlsa anteenadaydu waa taagneyd saas ayuu u taagneyd xoolana waxa soomaaliya oo dhan u baahantana waa xoolihiin dhulna waxay u baahanta waa dhulkiin ayaxoo waxay ahayd manaad baahalixay yidhiin manaad buufta iyo manaad dhulka joogtaba hungur waa adigoo wi dowladda hir shabeelle
وايا وحي الصومالي كل جيش أي يسوق هذا يصير حتى إنه عنده سيدي وح لغد عسلا هاي سيدي وح له وداقل هاي إيه سيدي الله شق يسلا هاي إذا قال إذا كربا وأنا مهد سنتين ورك وادي ريجي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته